صاحبي هل كسور دو هذا صومالي دوكومنتري فضل نطيه قوطة مركو قوة الرئيسي سبسكرايب نصار قبل هالكنا فروسي اي كوسو قاران مقالة انو تنبيا صاحب كان قاليق هاهي المامن انات قبل هالكفراتو ما هات سنيد هاي مانتيا ان دين ودنا واكتر كا صومالي دو اد وطاقانو ارير تركي حاليد اوزقر او كما قعدير كادير صومالي دونو اد هادو قادير wa aktarkii ku soo aan baxay filmkii ama musalkii Cardis Larim walaalaha waxa uu dhashay 4 Oktoobar 1993 wuxuuna ku dhashay Istanbul Turkiga Asker Sari wa taageero kooxda Fenerbahçe ee dalkaasi Turkiga wuxuuna ku riyoon jiray amaba ay ahayd rayadiisu inuu noqdo muusigiste waxa uu ku soo biiray jilaynimada sanadkii 2021 wuxuu ka qayb qaatay qaybo fikra badan oo ka mid ah dramada dalkaasi Turkiga ama musalada dalkaasi Turkiga ninkan asalkiisu waa Carab awowihiisii hore ayaa ka soo haajiray ama ka soo guuray oo nolol soo raadsaday dalkaasi Turkiga waxa uu aad ugu soo aan baxay musalkii Cardis Larim walaalaha isagoo dhimanaya mar uu dhexda sii marayo musalka taasoo dad badan aad iyo aad ugu ooysiisay gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan ay hadalhayn badan ku abuuray iyagoo ooyin afka furtay indhahoodana ay ilin ka soo daadatay gabdhaha Soomaaliyeed oo ah dad romantic ah aad iyo aadna jacaylka u darajeeyo ama ba u qiimeeyo ayaa aktarkani aad ugu xumaaday inuu geeriyoodo musalka isagoo dhexda sii maraya balse kooxaha jilitaanka ama ba filmanta sameeya ayaa qorsho kala arintaas oo ah in umar labaad soo noqdo ama ba musalka kale lagu soo sameeyo aktarkan oo aad iyo aad dalkaas Turkiga looga jecel yahay aktarkan magaciisa qaladaad fara badan ayaa ka jiro Soomaaliduna si qaldan ay ugu dhawaaqaan magaciisa dhabta ah waa Khalid Uzgur Sari magaca Sari sida aad ka dareemi kartid waa magac carabeed balse ninkan dhowr fac ka hor awowaha saddexaad ilaa afaraad ayuu dalkaasi Suuriya ugu soo hijrooday waana nin carab ah sida laga dareemayo muuqaalkiisa dalka Turkiga qowmiyo fara badan ayuu iskugu jiraa oo ay ka mid yihiin Turki asal ah carab iyo Armenian Caucasian ah oo Yurub ah maadaama dalka Turkiga uu ka talin jiray inta badan wadamada Yurub ilaa Raashka in aktarkii aad iyo aad loo jeclaa musalsalada dalkaas Turkiga Muhannad oo magaciisa dhabta u yahay Kifan Tatlıtuğ oo aan mar kale ka soo hadli doono taariikhnoolidkiisa wuxuu ka soo jeedaa dal ka mid ah dalalka Yurub muuqaalkiisa ayaana aad iyo aad looga dareemi karaa taasi aktar Khalid Uzgur wuxuu ka qayb galay musalsalada sida Christian Yas iyo Private Lessons ama Duruus Khusuusiya 10 gaar ah oo ah musalsalada loo xiiseynayo gaar ahaan dalalka carabta sidoo kale Champion ayuu ka qayb qaatay sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa musalkii Muhafiz sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa musalkii Kirmizi Oda wuxuu kaloo aad iyo aad uga qayb qaatay musalkii Cardis Larim walaalaha Soomaaliga lagu yiraahdo oo ka soo galiyay TV-da Soomaalida aktarkan Gazali Zakli ayuu ka qayb qaatay oo musalkiisii ugu dambeeyay ah waad ku mahadsantahay saaxiibkeena qaaliga daawashadaada fadlan hadii aadan subscribe saarin hadda subscribe saar gambaleelkana furo mahadsanid